halkan waa BBC London Afrikada bari saacaddu waa 5:00 galabnimo oo buuro ah. kulanti wanaagsan idinkiinba akhyaartana dhegaysanaysa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba waa maalin axada bisha januari waa 8 sannadka 2018 qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a xaruntii dowladda yemen ee magaalada cadan oo ay koox gooni u goosato ahi la wareegeen addis ababa oo shirweynihii madaxda afrika ka bilowday doorasho jowhar ka dhacdaya ku guulaystay dalka ruushkana dibadbaxyo ayaa gilgilay hogaamiyihii mucaaradka oo gaari lagu tuuray iyo magaalada burco oo aan had iyo jeer moodid inay kala qaybsan tahay oo laba gaamood u kala qaybsan tahay baanu ururkan ka caabaasnay dhallinyaro ka kooban cid kasta oo magaalada degan. waa magaaladaasi burco oo urur dhallinyaro ah laga aasaasay maxay qaban doonaan barnaamijka ayaanu idinku haynaa cusbitaalada magaalada kaabuulla waxa ay la daalaa dhacayaan dhaawac meela kala dhigan la waayey waxa kale oo aanu idin haynaa isagu waxaabu jeclaa inaanu halkan ku aqalgalo ee anigunbaa dee yurub ku waallaa iminkana siduu rabay bay noqotayba waa xubin ka mid ah barnaamijkeennii heegsiga oo aad maanta oo kale dhegaysataan qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan soomaalida iyo caalamka wararkii cayaaraha ayaad ku mari doontaan barnaamijkeenna dunida iyo maanta axmed cabdinuur ayaa isku soo duban riday anigo oo cabdixaafid cawir ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii ilaahay idmo dunida iyo maanta marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka b b c da cabdirasaaq xaaji maxamed siraad ayaa inoo haya cabdirasaaq mahadsanid cabdixaafid ninkii aasaasay shirkadda weyn ee qalabka guryaha dhinaca looxa ikea ingvar kambard ayaa geeriyooday isaga oo 20 jir ahaa kambard shirkaddan waxa uu sameeyey 1934 isaga oo 17 jira waxaanay noqotay meelaha waaweyn ee dhinaca dukaanada ee ugu weyn caalamka guushiisu waxa ay ka dhalatay isaga oo sameeyey waxaa lagu tilmaamay qalabka guryaha ama fernicherka oo qofku uu rakiban karo ingvar kambard waxa uu hore loo sheegay markuu yaraa inuu galay urur xagjir oo dhinaca midigta ah oo swiden ah waxaanu ku tilmaamay inay ahayd khaladkiisii ugu weynaa wararku waxa ay sheegayaan kambard markii uu yaraa isaga oo 6 jir ah inuu kabriidada iibin jiray markii dambena u wareegay kalluunka qalmaanta iyo qalabka lagu qurxiyo krismaska guryaha ikea oo saldhigeedu uu yahay amhold waddankaasi swiden waxa ay leedahay 300 oo dukaan in ka badan oo lagu iibiyo qalabka guryaha dakhliga ikea waxa uu yahay 40,000 oo milyan sannadkii 1980-nadii hadal laga duubay kambard waxa uu sharxay siduu u shecel yahay dukaanada aad waaweyn dukaamada sare waxaan ku jecelahay sababo fara badan safka hore ayay ku jiraan marka ay timaad wax qaybinta gaar ahaan subarmaadkelyada waxay ku qasbeen inay qiimo macquul ah wax ku iibiyaan waxay kaloo safka hore uga jiraan ganacsi kale oo fara badan dhowr iyo 10 qof ayaa dhintay ama dhaawacmay magaalada cadan ee yemen waxaana ay ka dhalatay iyadoo kooxaha gooni goosadka ee doonaya inay xorriyad u helaan dhinaca koonfurta waddanka ay aad isu hirdiyeen ciidamo u daacada dowladda caalamku aqoonsan yahay madaxweynaha yemen cabdurabu mansuur haadi oo saldhigiisu uu yahay sacuudi arabiya ayaa amar ku bixiyey rasaas joojin deg dega ra-iisul wasaaraha dalka axmed bin daakir ayaa waxa uu ka codsaday waddamada carabtu inay badbaadiyaan cadan oo u ah iminka saldhig ku meel gaara dowladda waxa uu carabaabay imaaraadka carabta ee midoobay oo taageersanaa ciidamada goonigoosaska ah oo qayb ka ahaa isbahaysiga la dagaalamaya fallaagada xuutiyiinta boliiska magaalada moscow ayaa soo xidhay hogaamiyihii mucaaridka alex navalny waxaana la sheegay inay ku tuureen gaadhi isaga oo codsaday bannaanbax dadku inay sameeyaan lagu diidan yahay doorashooyinka soo socda ee dhici doona bisha maarj ee madaxweynenimada navalny waxa uu ku baaqay in la qaadaco oo uu sheegay codayntaa dhici doonta inay tahay mid loogu talagalay valadimir putin inuu mar labaad soo noqdo lafahaantiisa waxaa laga mamnuucay inuu doorashada isu soo taago
dad xoogaa ayaa oo la sheegay inay taageersan yihiin Navalny ayaa barnaamijyo ka sameeyay dhowr magaalo maamulka Rushku waxay ku adkaysanayaan doorashooyinka inay noqon dooraan dad doorashooyin xora oo xaqa horoprisku waxa ay xoog ku galeen xarunta uu leeyahay xisbiga Navalny uu hoggaamiyo ee magaalada Moscow dalka Afghanistan maanta waxa laga bilaabay maalin baroordiiqa dadkii Taliban isqarxiskiisii ku dhintay oo tiradoodu imika ay kor u dhaaftay 100 qaraxa soo dhacay ka dhacay Kabul maalintii Sabtidii cusbitaaladii ayaa la tacaalaya dhibaatada halka ka taagan dhinaca dhaawaca oo la sheegay 200 in ay kor u dhaafeen waxa la bilaabay aaskii dadka qaraabada qaarkoodna waxa ay baadhayaan qaraabadoodii lala'aa weerarkaasi waxa uu dhacay markii la isticmaalay ambulance ama laga soo buuxiyey qalabka qarxa waxaana la sheegay inay ahayd tii ugu dareed ka dhacday Kabul muddo bilaa fagaaraha St. Peter's ee Vatikaanka ee magaalada Rome ayaa Pope Francis waxa uu la hadlay dadkii halka isugu yimi oo uu ku tilmaamay waxa ka dhacay Kabul inay ahayd xasuuq waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo duceeyo qoysaska iyo dadkii wax noqday Cari fratelli waqti intelleg ay ku jirayaan dhibaatadan aan loo dulqaadan karin dadka reer Afghanistan aynu si hoose ugu tukanno dadka wax ku noqday iyo qoysaskooda aynu u tukanno oo u ducayno ilaaye inta nabad dalkan laga helay saraakiisha dalka Mali ayaa waxa ay sheegeen qof bam isku soo xiday inuu isku qarxiyay saldhig militarygu ay leeyihiin oo ku yaala bariga dalka waxa la sheegay 4 askari halka inay ku dhinteen qaar kale oo laga shakisan yahay inay ahaayeen islaamiyiin ayaa lagu soo warramayaa inay xerada ay yimaadeen iyagoo wata mootooyin shidayna rasaas maalintii Sabtidii 14 askari ayaa la dilay oo laga shakisan yahay weerarkii ka dhacay waqooyiga dalka islaamiyiintu inay ka dambeeyeen 2 maalmood ka hor ugu yaraan 30 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay bartamaha Mali kooxaha islaamiyiintii waxa la sheegay inay bilaabeen inay kordhiyaan weerarada ay soo qaadayaan bilihii u dambeeyay inkasta oo ciidamo ajnabiyihii ay goobta joogaan hoggaamiyaasha Afrika ayaa ku soo ururaya xarunta waddanka Itoobiya ee Addis Ababa shir weynaha midowga Afrika hadalada ugu waaweyn ama arrimaha ugu waaweyn la soo qaadi doono waxaa ka mid ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dadka haajiraya oo ajendaha xagga sare kaga jira hogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo jooga Addis Ababa ayaa BBC-da waxa uu sheegay arintan dadkan muhaajiriinta in wax ka soo bixi karaan hadii si fiican loo maamulo waxa uu sheegay in loo baahan yahay talaabo adag in laga qaado dadka xayiraada ku sameynaya habka nabadgelyada ee Koonfurta Suudaan waxa kale oo uu ku adkaysay in hoggaamiyaha Congo Joseph Kabila uu qabto doorasho dabayaaqada sanadkan aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaji Maxamed Siraado oo inala socodsiinayay wararka BBC-da barta Facebook ayaa dhageystayaal sidoo kale toos noogala socotaan imikana u diyaar garoobay qaybaha idaacadda inooga hadhay halkani waa London wararka Soomaalida waynu u soo noqon doonaa balse sidii aad warka ku maqleysteen dhowr qof ayaa dhintay qaar kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii dagaal ay dhexmareen kooxo hubaysan oo doonaya inay koonfurta dalka ka jaraan qaybta dalka intiisa kale iyo ciidamada dowladda ee taageersan dowladda caalamku aqoonsan yahay wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inay kooxahan hubaysan la wareegeen dhismihii ku meel gaarka ahaa ee ay dowladda la dagaalamayso xuutiyiintu deganayd ra-iisul wasaaraha Yemen Axmed bin Adaqir ayaa ku tilmaamay xiisadan inay tahay afgambi ee tafatraha iyaga ah dalalka carabta Sebastian Ashar ayaa warbixinta noo soo diray Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaana inoo soo koobaya colaadda muddada dheer karkaraysay ee gooni u goosadka dib ayay uga qaraxday dalka Yemen oo horeyba ay u haysatay dhibaato bani aadanimo oo aad u weyn taas oo ay ugu wacan tahay dagaalka 3 sano ka dhexulcayay jabhadaha xuutiyiinta iyo xoogaga dowladda taageeraya dad goobjoog ah oo ku sugan magaalada Cadan waxay sheegayaan in dagaallo ka dhaceen deegaano badan oo magaalada ka mid ah iyadoo dagaalamayaasha gooni u goosadka ah ay fowda isdareen xoogaga difaacaya dowladda oo iyada magaalada Cadan ay saldhig u ahayd tan iyo sannadkii 2016
gooni ugoosadku waxay dowladda ku aadeynayaan musuqmaasuq iyo kartidarro iyo sidoo kale midab kala sooc ka dhana reer koonfureedka. Xaaladda waxaa sii xumeeyey iyadoo gooni ugoosadka ay taageerayaan Imaaraadka Carabta, taas oo abuuri karta kala jab halis ah oo ku dhaca isbahaysiga Sacuudigu horkacayo ee taageeraya dowladda Yemen. أحمد عبد النور أي وربحين تاسيه إنو سو جيدين يي عبد الساقما أو هاين دقي سياسي ديان مركي هوري دكو شاقاي أصحاب فيسبوك قار كاميدا أي رأيقو دكو سو ديبتاي حيساد دان إمي كاكو عصبوناتي مغارادا عادان دالك يمان محمد أبين أمين إبراهيم أبي بورا ما أيو جوغا رنتي آد أي رغو حما هاي يوري دقالا دكو سو علي يمان سبباي دي ما شاب دان يما علول باسن أو دالك سي يمان بكتير تاي دورد دا يمان وحاي قارس قارك أوسارن تهاي يورين هدي دقال كاحوتيين تي kooxda Cali Cabdulla Saalax taageeraysa u dhaxaysa uu qaboobi waayo tan imikana ay bilaabantay in ay arintu meel fog gaadhi doonto halka uu Faarax Bashiir oo ka soo qoray gaalkacyo uu leeyahay dagaalka dhexmaraya kooxaha hubaysan iyo dowladda caalamku taageersan tahay ee ay dhowrka qofii ku dhinteen waan ka xumahay ayuu yiri dalka Yemen maanta waxaad moodaa inuu yahay meel ay ka jirto dhibaatooyin fara badan oo bani aadnimo allana ha u tayisira ayuu yiri maxamed ibraahim cabdiraxmaan muqdisho ayuu joogaa runtii waa wax laga xumaado ayuu yiri dagaalkaasi aan dhamaadka lahayn dalka Yemen ka socda dadkiina meesha waa ku baaba'ayaan waxa aarad moodaa ayuu yiri inay jirto shiico iyo suuniyiin iyaguna meesha isku haya waa hagaag dhegeystayaal dalka ruushka sidii aad warka ku maqlayseen waxaa ka socda dibadbaxyo booliisku waxa ay gudaha u galeen xarunta xisbiga weyn ee mucaaradka ee hoggaamiye Alexei Navalny isagiina imika gaadhi ayaa lagu tuuray oo xabsiga ayaa loo taxaabay muuqaal fiidiyo ah oo kasoo baxay meesha waxa laga arkay booliisku isticmaalaya qalab waaweyn si ay ugu furtaan xaruntaasi dad kale oo badanna waa la xiray afayaanu hadlay xisbiga mucaaradka waxa uu sheegay in booliisku markii hore ay u sheegeen inay baarayaan qarax hase ahaatee markii dambe ay xoog meesha ku soo galeen hoggaamiyaha imika gaadhiga lagu tuuray ee la xiray Navalny ayaa isaga hore looga mamnuucay inuu ka qayb galo doorashada madaxtinimada ee bisha Maars oo ka dhacaysa dalkaasi Ruushka waxaana dadka ugu baaqayay in ay dibadbaxyada ka qayb galaan oo ay weliba qaadacaan doorashadaasi Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa wararkii ugu dambeeyey soo akhriyay ee Cabdirasaaq tira gaaraysa 188 ayaa la xiray oo ah banaanbaxyadan laga sameynayo Ruushka oo dhan waxaana ku jira hoggaamiyihii mucaaradka Alexei Navalny waxaa la xiray imika isaga 84 saacadood ilaa iyo inta maxkamadda la soo taagayo YouTube-ka ayuu ku qoray toos inuu wararka xiritaankiisa waxaa lagu eedeynayaa oo la leeyahay waxa uu ku xadgudbay qawaaniintii disnayd iminka ee ah inaan la samayn banaanbaxyo aan sharci ahayn oo laysugu yimaado in dadku ay markaasi meelo qabsadaan poliiska magaalada Moscow ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee TASS arrimahaasi urur la sheegay inay u halgamaan xuquuqda bini'aadmigu meel ay leeyihiin wax ku qoraan OVD ayaa waxaa sheegay 188 qof inay gaarayaan tirada ilaa iyo hadda lagu xiray dalka Ruushka saacadu markay ahayd 4:00 galabnimo ee Moscow waxaa ku jira beelahdeen 64 lagu xiray Jibo Kasari 27 waxaa lagu xiray Ufa 22 waxaa lagu xiray Manmesk 16 waxaa lagu xiray Tula iyo Moscow 15 Kemerovo 12 Tomsk 9 waxaa lagu xiray Volgograd 8 St Petersburg banaanbaxyadu waxa ay yihiin qaar lagu taageerayo in la qaadaco doorashada madaxweynenimada ee ka dhici doonta dalka Ruushka waxaana la sheegay banaanbaxyadu inay weli ka soconayaan magaalada Moscow iyo St Petersburg oo ah magaalada labaad Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Saraadad ayaa mahadsan tahay degsiil waxaan soo socdaa magaalada Kaabul qaraxii ka dhacay oo dadkii ku dhintay ay tiradoodu sii badatay cusbitaaladina ay la daala dhacayaan meelo ay dhigaan dhaawaca iyo magaalada Abruco oo urur dhalinyaro ah ay isxilqaameen oo ay fureen urur ay kaga shaqeynayaan danta guud balse magaalada Jowhar waxaa maanta ka dhacday doorasho kursi muhiim ah oo bannaanaatay maamul goboleedka Hirshabeelle ee dalka Soomaaliya faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan oo iminka khadka Muqdisho toos ugu jira Ibrahim Cabdixaafid kursigan waa kursi baarlamentarian ah oo ah baarlamanka federaalka gaar ahaan golaha shacabka sida ay uu baarlamanku ansixiyey iyo guddigii hore ee doorashooyinka dadbanaa waxaa la isku raacay in kursigii bannaanaada xildhibaanada baarlamanka federaalka ka mid ah
in lagu soo doorto isla habkii isaga lagu soo doortay waydii hore waxa dhici jirtay in oday beeleedkii keenay xilibaanka ay hadana beeshu dib u soo qori jirtay laakiin hadda waxa la yiri waxa loo laabanayaa deegaan doorashada ergadii codaysay oo kale oo koob iyo kontan ah ayaa codaynaysa sida daraadeed kursigani wuxuu bananaaday kadib markii Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe loo doortay taliyaha hay'adda NISA sida dastuurku u qabo xildhibaanku ma qaban karo xil aan ahayn wasiir hadduu qabtana wuxuu ku waayayaa kursigiisa sidaa daraaddeed Sambalooshe wuxuu ku waayay kursigiisa inuu noqday taliyaha NISA sidaa daraaddeed guddiga doorashooyinka qaranka ayaa go'aamiyay in maanta deegaan doorashada Hirshabeelle ee Jowhar lagu qabto tartanka kursigaasi ee baarlamaanka federaalka waxaa ku tartamayay lix murashax oo kala ah murashaxii waa xildhibaankii horey kursigan u baneeyay noqday taliyaha NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe Cali Cabdullaahi Cusable oo ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Daahir Cabdulla Cawaale Nuur Ido Peyle oo isagu 4 sano kursigan ku fadhiyay dawladdi Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanka ahaa Dahab Xasan Axmed iyo Xuseen Axmed Geelle wareegii koowaad ee koob iyo kontan erga ayaa codaysay waxayna codadka u kala heleen Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo helay 24 cod iyo Nuur Ido Peyle oo helay 23 cod halka ay halaabeen 3 cod Cali Cabdullaahi Cusable madaxweynihii hore ee Hirshabeelle wuxuu helay hal cod oo keliya sida daraadeed maadaama aanu jirin murashax hal saddex meelood laba meel waxa loo baahday in wareega labaad loo gudbo wareega labaadna waxa uu gudubtay labadii murashax ee ugu codka badnaa waxayna kala hayeen Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo helay 24 cod iyo Nuur Ido Peyle oo helay 23 cod tartankii goordhu ayuu soo gabagabobay waxaana 72 cod helay Nuur Ido Peyle halka uu Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe uu helay 24 cod oo ah 24kii uu helay wareegii hore gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yare ayaa ku dhawaaqday in Nuur Ido Peyle uu noqonayo murashaxa xildhibaannimo ee kursiga deegaan doorashada Hirshabeelle ee maanta lagu qabtay Jowhar sidaas ayuuna Nuur Ido Peyle ku noqonayaa xildhibaanka tirsan baarlamaanka federaalka horey ayuu baarlamaankan uga mid ahaa dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ee dawladdii Xasan hayeeshe wuxuu ka maqnaa baarlamaanka hadda jira oo Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe uu sanadkii hore ku guuleystay doorasho sidan oo kale Jowhar ka dhacday marka waxay ahayd doorasho aad u xiiso badan oo xataa telefishinka dawladdu uu toos u tabinayay sidaas oo kale baraha bulshadana live looga tabinayay waxaana gabagabadii markii natiijada lagu dhawaaqayay soo xaadiray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka murashaxiinta laga adkaaday ee shanta dhammaantood waxay u hambalyeeyeen ninka ku guuleystay kursigan xildhibaannimo ee deegaan doorashada Hirshabeelle ee baarlamaanka federaalka Nuur Ido Peyle aad ayuu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan wariyaha BBC da magaalada Muqdisho oo khadka toos ugu jiray magaalada Addis Ababa waxa ka bilowday shirweynaha madaxda midowga Afrika iyadoo ajandahana uu yahay sidii loogu guuleysan lahaa dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa loona heli lahaa hanaan toos ah oo loo maro isbeddelka Afrika sidoo kale waxa ajandaha ka mid ahaa in laga wada hadlo hirgelinta hal suuq oo gaadiidka cirka ah oo Afrika ka wada dhexeeya iyo qorshaha dhaqan dhaqaale ee qaaradda ee kontonka sanadood ee soo socda iyo weliba arrimo kale dhanka kale wariyaha BBC da halkaasi ku sugan ayaa waxa uu sheegay inuu jiro wada hadal lagu soo saarayo bayaan xoogan oo lagu cambaareynayo eriyadii gafka ahaa ee uu dhowaan madaxweyne Donald Trump u adeegsaday dalalka Afrika. Haddaba si aan qodobadaasi u faahfaahino waxaanu wareysi la yeelanay Dr. Ibraahim Faarax Bursaliid oo aanu weydiinay in musuqmaasuqa iyo Afrika la kala reebi karo wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Caga Yare ayuu u waramay. Bismillah Cabdifataax, horta musuqmaasuqa waxaad moodaa inuusan ahayn wax Afrika la mid ah ama la dhashay ama ka dhashay ama ku dhashay. Musuqa asalba wuxuu ka yimaadaa qarbiga, taariikhan markaad fiirisidna qolo ka musuq badanna ma leh, qolo ka sadbursi badan kana xantiiris badanna ma lahan. Waa reer galbeedka weeyaan. Reer galbeedka waxay sameeyaan musuq xeeladaysan, halka Afrikaanka heerka baahida iyo hoggaan xumada haysa darteed wixii ay qarsanayeen bannaanka ay yaalaan. Marka mar haddii musuqii Afrika uu bannaanka yaal, qaabkee
ugu haboon ee lagu hortagi kara ama lagu ciribtiri kara waxa muhiim in wax badan laga qabto horumarinta qaarada aday ahaan lahayd daldal iyo aday ahaan lahayd gobol gobol iyo wixii lamida inta aan musuq la aadin waxa la rabaa in wax laga qabto nolosha qofka afrikaanka ah baahidooda dhabtay amni aday ahaan lahayd nin cunto dar waxbarasho caafimaad hoy hog iyo wixii lamida marka taas wax laga qabto waxa loo bixi kara hanaan qurux badan oo la xisaabtana oo dadka waxa soo gala iyo waxa ka baxa iyo farq u dhaxeeya ay ka xisaabixi karaan laakiin madaxdi ba la eedeenaya oo leeyahay markay timaado xafiisyada iyo meelaha ay hayaan way ku takrifalaan isla xisaabtana ma way iman karaa ilaa qof kasta meesha uu joogo ku takrifalaya nasiib darooyinka jiray kamid tahay afrikaan ay horumar badan la gaari laadahay laakiin ma ahan arin afrikaan kaliya ku kaliya waxa mooda in la kala xeel dheer yahay Europe iyo galbeedka intii soo dhana aad moodid in isla musuqii uu jiro laakiin ay xeeladeysan tahay doorashooyinka Mareykanka la tusaale markaan soo qaato safiirada ugu macnaha badan dalka wanaagsan waxa loo diraa dadka ugu lacagta badan xilliga doorashooyinka marka miyaanay taas musuq ahayn halka afrikaanka tooda uu la arko la eeday waa tahay marka afrika waxa muuqanaysa in sanadahan dambe hami badan uu soo galayo oo dhanka horumarka ah suuragal ma tahay marka markaan eegno heshiiskan lagu magacaabay halka suuq ee gaadiidka irka ee afrika yeelanayso in la dhaqan galiyo oo shaqeeyo ilaa ay hadda inta aan ka warqabno 23 dal oo afrikaana ba wasiixay laakiin taas macnaheedu ma aha inuu shaqeyn doono nasiib darada jirta waxa weeyaan afrika oo aan isku heer dhinaca dhaqaalaha arrimaha bulshada siyaasadda tiknoolajiyada bii'ada iyo xataa fahanka joogin wqooyiga markaad fiirisid carabta waxa ka bilowday dagaalkii ilaa 2019 soo bilowday waxaad moodaa inay gobolka iyo guud ahaan qaarada ka hartay bariga afrika tartan ba hadda iyo dhaqaale sameyn cusub waa ka socda koonfurtaad moodaa inay noogu yar horumarsan tahay galbeedkuna ay ku soo yar xigaan marka mar hadiiba afartii gobol ee ugu muhiimsanadii afrikada dhex aanay isku heer ahayn aad bay u adkaan doontaa in ay wax isla qabsadaan oo la dhaqan geliyo wax kasta madaxda afrika ee maanta shirka uga furmay magaalada addis ababa waxaa laga yaabaa leeyahay inay soo saaraan bayaan culus oo ay kaga jawaabayaan hadalladii laga haboonaa ee madaxweyne Trump uu adeegsaday dalalka Afrika marka maxay soo saari karaan dadka madaxda waa suurtagal inay daleecayn soo saaraan ay ku difaacayaan aflagaadadiisi oo Afrika qaarad ahaan u caayay dalalka badankoodna ay si uga jawaabeen safiiradii Mareykanka ay wada yeereen laakiin warqad daleecayn lagu soo saaray wax ka weyn ma dhaafi doonto kaalmada Mareykanka kagama marmi karaan inay daleecayaan ustadi waxa kala soo baxaysay in madaxweyne Trump oo magaalada Davos kula kulmay boolka gaami madaxweyne wadanka Rwanda oo aan ognahay inuu xilka gudoomiyaha Afrika la wareegayo dhawaantan marka arinta maxay ka dhigan tahay kulanka waxaad moodaa Cabdi Fatax inuu ahaa mid Mareykanka ay rabeen inay fariin ku sii gudbiyaan ah in ajendahooda ay Afrika ka rabaan la fududeyn kara in kale iyagoo aan aad u fiirinin heerka uu ama aqbali kara ama diidi kara xataa adeega uu qabo madaxweyne Paul Kagame dhinaca kale waa muhiim in Paul Kagame uu la wareego gudoomiyaha waxa waa nin dhalinyaro ah fakar badan aan aragtidiisu ay u dheertay marka waxaad moodaa in sanadka soo socda Afrika uu wax ka ruxruxi doono ma hubo in wax badan uu qaban doono laakiin inuu energy cusub iyo tamar cusub gelin doono lagana yaabo in waxyaabo fiican oo kale loo baxo marka ma muuqataa bay kula tahay in rajo wanaagsan Afrika ay u soo bidaamayso waa khasab malihin wadiiqa kale noo furan aan hayna rajaynay in khayr dhici doono insha Allah hadalkaasina waxa uu dambeeyay Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid oo aan weydiinay in musuqmaasuqa iyo Afrika la kala reebi karo Cabdi Fatax Ibrahim Caga yare ayuu u waramayay waa hagaag wararka oo ku saabsan Soomaalida ayaa inoo soo socda iyo wararkii ciyaaraha balse ilaa iyo inta iminka la xaqiijiyay 100 qof ayaa ku dhimantay qaraxiis miidamita ah ee ka dhacay magaalada Kaabul ururka Taliban ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen qaraxaasi oo ah weerarkii ugu weynaa ee qaraxa ee dalkaasi ka dhaca muddo dheer wariyaha BBC da Sekunder Kermani ayaa warbixinta magaalada Kaabul nooga soo diray Axmed Badar ayaana inoo soo koobaya goobta uu qaraxa ka dhacay oo ku taala bartamaha magaalada Kabul ee dalka Afghanistan ayaa wali xiran xilli ehelada dadkii ku waxyeeloobay ay hordhoban yihiin afaafka hore ee isbitaalada iyaga oo ka warsugaya xaaladda eheladooda qaraxani ayaa waxa uu shalay ka dhacay waddo aad u mashquul badan kadib markii nin soo midaamiyay uu baabuur ah nooca gurmadka degdeg ee ambulanska loo yaqaano oo laga soo buuxiyay walxaha qaraxa uu ku qarxiyay halkaasi ninkani weerarka geystay ayaa waxa u suura gashay inuu ka gudbo bar control kadibna uu isqarxiyo markii la joojiyay kontroolkii labaad
garaxna ayaa waxa uu ku soo beegmayay toddobaad uun kadib markii kooxda Taliban ay 20 qof ku dileen hotel ku yaala isla caasimadda Kabul. Waa hagaaga wareysi aan u yeelanay maayar ku xigeenka magaalada Hargeysa ayaa inoo soo socda balse sarkaal diblomaasi ah oo ka tirsan safaaradda Poland ee magaalada Qudus ayaa dowladda Israa'iil u yeedhay si uu uga jawaabo qorshaha dalkiisu inuu isku dayo inuu meel mariyo qaanun sharci darro ka dhigaya in xariyihii dhimashada ee naasiga lagu tilmaamay inay ahaayeen Polish. Muranka ayaa waxa uu sii qoto dheeraaday maalintii shalay kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si xoogan ugu cambaareeyay dalka Poland, waxaana qaanuunkaasi uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan sal lahayn. Wariyaha BBC-da Daniel Mann ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray Axmed Badar ayaa inoo soo jeedinaya. Baarlamaanka magaalada Warsaw ayaa lagu wadaa inay meelmariyaan sharci lagu ciqaabayo qof waliba oo xarooyinka dhimashada ee xilliga naasiyiinta la isticmaali jiray ku tilmaama Polish. Dambigana ayaa waxaa sidoo kale uu qofka mutaysan karaa xarig 3 sano. 3 milyan oo ah Yuhuudda Poland ayaa la dilay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna saraakiisha Poland ay mar waliba dalbadaan in la saxo marka xarooyinka sida Auschwitz lagu tilmaamayo Polish. Balse ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qofna uusan bedeli karin taariikhda isla markaana aan la inkiri karin gumaada. Dhigisa dalka Poland oo ka jawaabaya arrintan ayaa sheegay in Auschwitz barkeenu aysan ahayn magac Polish. Diblomaasi Poland u qaabilsan Israa'iil ayaa waxa uu yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil maanta waxaa Axmed Badar ayuu u mahadsan yahay waxa dhawaan baarlamaanka jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Soomaaliland la horgeeyay mooshin lagu beddelayo xeerarka lagu ridi karo maayarada iyo ku xigeenada Soomaaliland iyadoo dadka qaar ay dhaliilaan qolayaasha deegaanka ee Soomaaliland oo lagu eedeynayo fariinimo. Cabdicasiis Cagaweyna waa maayar ku xigeenka Hargeysa, waxa uu dhawaan ugu soo booqday xarunta BBC-da ee New Broadcasting House. Cabdiraxmaan Bidaan ayaa ka wareystay mooshinka iyo adeegyada dowladda hoose ee laga cabanayo. Waxaanu marka hore weydiiye bal siduu u arko mooshinkani baarlamaanka hor yaala. In wallahi waxaan ka leeyahay baarlamaanka run ahaantii shaqada baarlamaanka weeye inay xeerar lagu dhaqmo dalka u soo saaraan, in xeerkana horaa buu jiray ama midna horaa loogu sameeyay run ahaantii. Haddii aan madlamaan ku sameeyaan iyo haddaan ku sameynaba waa shaqada baarlamaanka, haddii ku sameeyaanna alxamdulillah, haddii ku sameeyaan waayeenna rabbil caalamiin. Cabdicasiise, waxaa loo sameeyey ba la leeyahay oo iminka keenay in mooshinkan la keeno maayarada iyo golayaasha deegaanka ayaa eedo badan loo soo jeediyay, gaar ahaan maayaradii waddanka. Taas maxaa keenay in bidhaano run ahaantii baarlamaanka in eedo haddii soo jeedinayaan maayarada, dee maayarada ilaahay baa walaalo in maayar ka dhiga qofka xeerna lagagaba qaadi karo. Ilaahay baa watacisu matashaa watadullu matashaa biyadika alkheyr uhu calaa kulli shayin qadiir. Wax walba gacanta ilaahay ba walaalo ku jiraan. Ilaahay baana awoodu leh bidhaano xeer lagaga qaadi karaana ma jirto, iyadoo ay beddeleen bay sii haysan karaan. Run ahaantii waxaanan ka codsanayaa in waddooyin kale oo ka wanaagsan dee oo qofka shaqada la hadii la dhaliilo uu ku sii hagaajin karaa jira. In xeerka oo dhan la yidhaaha loo beddelo maayarra maaha, mana qaba dhaliil maayarrada iyo maayar ku-xigeenada ahe. In shahaadooyin la siiyo siday wax u qabteen, haddaad kaayaga eegto ka maayarka Hargeysa oon ku-xigeenkiisii ahay ka barbara ka burco, run ahaantii urur baan u leenna maayarrada oo dhana. Xaq waxaan u leenay maayarro iyo maayarro ku-xigeenna ahaanba in shahaadooyin nala siiyo muddadii yareedaanu joognay waxaanu qabannay. Waxaana halkan ka codsanayaa dadweynaha i dhegaysanaya in ay cashuurta bixiyaan haddii magaalo kasta tahay, waayo waxa wax lagu bixiyaa waa cashuurta, waxa wax lagu qabtaa waa cashuurta. Cashuur la'aan waxba ma qaban karno. Cashuurtana sidii loogu talagalay dadku uma bixiyaan. Markay cashuur fara badan bixiyaan moor ahan wax u qabanay noqonaysaa hadii lahayna. Waad ogtahay magaalada Hargeysa oo kale caasimada ah waa laga cawdaa, waxaa laga cawdaa adeega dowladda hoose, waxaa laga cawdaa wadooyinkii iyo waxyaabaha qashinkiiyo, laakiin Hargeysa waxa ugu daran xaggii biyaha, mashaariic biyaha un balaa wala soo wada. Cabdicasiisow, dowladda hoose ma khusayso? Waan ogahay dowladda dhexe waday. Marka magaaladii Hargeysa caasimada ahaa, haddana waa magaaladiinii, maxaa magaaladiinii biyihii kaga dhacay ka hortaagan? Haddaba waxaan halkan ugu bishaareynayaa dadweynaha ku nool caasimada Hargeysa in labadii dhinacba ay biyihii ka iman doonaan. Run ahaantii qabqabsiga iyo hawsha iyo dhibta yari jirtaa way iska dhammaanaysaa. Waxaan ku rajo weynay inuu nasiibku siin doono madaxweyne biixi in haddii Ilaahay idhaahdo isagoo jooga biyuhu ay imanayaan, annagana muddexileedka iyagu intaanu naga dhammaan inay dadku biyaha helayaan oo geed deeblana ka imanayaan, dar weynana ay ka imanayaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland mar walba waxa ka jira isqabqabsi dhul, dhulkii unbaa la isku haystaa miyi iyo magaalaba.
marka maxaa taa kaleed ma yar ka xigeen wallahi taa waxaan kaleey magaalada isqabqabsigeedu waan u taa kaleey waan u dhameeyney way yartay imka marmar yar dhif baad maqleysa isqabsad wax ku dhintaan oo dhif far badan keena anagu hadaan dawladda hoose iyo maxkamadaba labaduba aad bay u yareeyeen labada meelood oo isqabsigu ka yimaanayo baan ka mid ahay Abdi Casiis Cagaweyne maayir ku xigeenka magaalada Hargeysa ayuu kaasi ahaa Cabdiraxmaan Bidaan ayuu u waramayay ee barnaamijkeena dunida iyo maanta ayaad dhegaysanaysaan barta Facebook ah ayaad sidoo kale toos noogala socotaan markasta iyo meel kastana waxaad nagala socon kartaan bbcsomali.com ra'yiga ku dhaaftaanna waxaa mararka qaar kood noo suurtagali doonta in aanu ku soo qaadanno barnaamij ayadeenna haddii ilaahay idmo qaybta kale ee idaacadda inagu hadhay inta aynaan u gudbin saacadda geeska afrikada bar iminka shantii iyo barkii galabnimo daqiiqado aan badnayn ayaa ka haray cabdirasaaq sakano aan idhaahday cabdirasaaq xaji maxamed siraad ayaan ka codsanaya in inoo gudmaro qodobada warka ugu door karoon cabdirasaaq ninkii asaasay shirkadda weyn ee IKEA ee qalabka guryaha ee Sweden Ingvar Kamprad ayaa geeriyooday daajisu waxay ahayd 19 jir shirkadda waxa uu abuuray 1934 isagoo 17 jir waxaanay noqotay shirkadaha ugu waaweyn caalamka Ingvar Kamprad waxaa la sheegay in uu ahaa 6 jir markii uu bilaabay inuu iibiyo kabriidada markii dambena waxa uu gudbay dhinaca kalluunka qalimaanta iyo waxyaabo la mid ah waxaana la sheegay shirkadiisaasi lagu magacaabo IKEA xarunteedu inay tahay Amhurt waxa ay leeyihiin 300 oo dukaan in ka badan dakhliga IKEA waxa uu yahay 40,000 oo milyan oo dollar sanadkiiba Tobaneeyo qof ayaa la sheegay inay dhinteen ama ay dhaawacmeen magaalada Aden ee dalka Yemen halkaasoo kooxaha goonigooska raadinaya ay doonaya in helaan xurriyad dhinaca koonfureed ee dalkaasu ay isku hor yimaadeen oo si xun ay isugu dhaceen ciidamada aad u ah dowladda caalamku ay aqoonsan yihiin madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabu Mansuur Hadi oo xaruntiisu ay tahay iminka dalka Sacuudi Arabiya ayaa amar waxa uu ku bixiyey degdeg in loo joojiyo dagaalka oo rasaas joojina ay dhacdo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa isaguna waxa uu ku codsaday wadamada carabtu inay badbaadiyaan Aden oo uu iminka saldhig ku meel gaara dowladda waxa uu carabaabay imaaraadka carabta ee midoobay oo la sheegay inay taageersan yihiin kooxaha goonigooska oo qayb ka ah isbahaysiga la dagaalamaya fallaagada xuduudinta booliska magaalada Moscow ayaa waxa xireen hoggaamiyihii mucaaradka Alex Navalny waxaana la sheegay inay ku tuureen gaadhi iyadoo uu ku baaqay in kaasu banaanbaxin la sameeyo laga soo horjeedo doorashooyinka madaxweynenimada ee dhici doona bisha March. Navalny waxa uu ku baaqayaa in la qaato doorashooyinka waxaana uu sheegay inay tahay mid la sii hagaajistay oo la doonayay dib in loo doorto Vladimir Putin. Lafahantiisa waxaa laga mamnuucay inuu doorashadiisa soo taago. Waxaana la sheegay banaanbaxyo dhowr ah oo lagu taageersan yahay Navalny inay ka dhaceen dhowr magaalo oo ku yaala dalka. maamulka ruushku waxay ku adkaysanayeen doorashadu inay dhici doonto iyadoo xor iyo xaq dadku ay u codeynayaan dalka afghanistan maanta waxaa la noqotay maalin loo baroordiiqayo dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay isqarxiskii laga sameeyay magaalada kabul oo la sheegay 100 qof in ka badan inay ku dhinteen maalintii sabtidii cusbitaalada ayaa la tacaalaya dhaawac faraha badan ee 200 kor u dhaafay aas ayaa socda waxaa kale oo la sheegay dadku inay baarayaan qaraabo la sheegay in lala yahay weerar kala soo qaaday waxa uu ka dhacay markii gaari ambulance qalabka qarxa laga soo buuxiyey waxaana noqotay tii ugu dareed ee ka dhacda magaalada kabul muddo bilaa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad aad ayuu u mahadsan yahay qaar ka mid ah qoyaanada gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa waxay cabasho ka muujiyeen qaabka loo soo xulay golaha wasiirada cusub ee dalkaasi warbixin ayaa idinka haya magaalada Burcana urur dhalinyaro ayaa laga sameeyay maxay qaban doonaan balse waa xubin ka mid ah barnaamijkii Higsiga kulanti wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijka Higsiga Nolosha iyo toddobaadkan qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid ah waxaan markaa wax ku baran jiray qalin bir ah baan waxaan samaystay xaagado aan soo waraaqay u soo jaray marka xariiq farta taaban ka dhoh
baan wax ku baran jiray intaan aqalinka ku jeexjeexo waxa kale wad ku maqli doontaan barnaamijka mabruuk aad baan ugu faraxsanahay waxaan u maleynayaa inaad axmed guursanayso saado oylan aadar waad ogtahayba sideenan u ogeyn beriga tahriibta ka soo laabtay ayaaban ogaaday waxaan soo jeedinayaa anigu cabdullaahi jaamaca dhegeystayaal gurdhu waxaan idinahayaa qaybtii maadeyska maalmo dhaama maanta iyo toddobaadkan wixii aan idinku talagalnay hase ahaatee qaybta hore ee dhegeystayaal barnaamijkeenna waxaan idinku hayaa nin isagu dhinaca aragga naafa ka ah oo ku koray baadiyaha gobolka nugaal ee puntland ninkaasi intii uu baadiyaha joogay waxa uu isbaray waxyaabo badan oo dadka iyo naftiisaba anfacaya isaga oo baadiyaha jooga muddo kadib markii uu soo wareegay dhinaca magaalada garoowana halkaasi waxa uu ka helay waxbarasho toosa oo uu markaasi wax ku bartay farta baraylka loo yaqaano haatan wuxuu macallin ka yahay dugsi ka mid ah kuwa dadka indhaha la wax lagu baro ninkan oo magaciisa la yiraahdo maxamuud xuseen ducaale waxaa kula kulmay magaalada garoowe wariye cumar saciid waraysigan ayaana dhex maray ana waxaan ahay nin aragala oo aan wax u arkaa aysan jirinin reerahayaga wiilashana ugu weynaa waxaan isku dayi jiray wax kasta oo wiilasha facayga ah iyo kuwa maaragta jeelka iga sareeyaba dhanka farsamada ima dhanka hal abuurka ama waa maaragta waxyaalaha dhaqanka soomaalida gaar ahaan reer miyiga ayaan samayn jiray waxaan qori jiray mooyayaasha dhiilaha kooraha noocyadooda kala duwan hadday aan yihiin aleel iyo nooca xabuubka loo yaqaano kooraha waaweyn oo boodaamada ah baan qori jiray fandhaallada iyo waxaan qori jiray ulaha noocyadooda kala duwan waxaan samayn jiray xargaha reer miyigu ay maaragtaa u isticmaalaaniin howl maalmeedyadooda kala duwan hadday dowlis tahay yeesha wax lagu raro hadday tahay hogaamada dabarada awrta loo isticmaalo waan samayn jiray dharka tolidiisa ayada laftigeeda waxbaan ka bartay oo dharka waan tolaa waxaan sameeyey howlo badan oo maaragtaa aan hadda halkan ka tirin karin oo aan sameeyey baa jiray howl maalmeedka xoolaha aroorkooda waraabkooda waan ka qayb qaadan jiray waana xoolaha wax ka waraabin jiray barkadaha qodidooda reer miyigu aalaba barkadaha ay qotaaniin waxyaalaha ay aada ugu hawshoodaan bay ka mid tahay waan ka qayb qaadan jiray waxaa jira ceel la yidhaahdo ceel daahir oo bacaadweyn margaaga ku yaalla oo anigu aan si gaara u qoday haddana laga cabo oo ceel daahir la yidhaahdo ceelasha ugu biyo macaan oo dadku jecel yahay meesha deegaanka jooga aan ah magaalada laftigeeda waxaan soo galay 1988 markii aan maqlay dhismaha dowlad goboleedka Puntland lagu dhawaaqay waxaan go'aansaday inaan magaalada soo galo si maaragtaa dowladda aan taageero uga helo nasiib darro dowladdii weli xafiis dowladeed ninkii ma aanan tegin laakiin waxa weeye tadawur kale oo badan baan sameeyey maxmuud waxaa sheegtay nolol badan ee miyiga ayaa ka sheekaysay waxyaalaha hadda ugu yaabka badnaaya wareysiga intaan dhegeysagay waxyaalaha igu yaabka waxa ceel aa qoday ceelna wax sahlan maaha in la bar sidee ceelka u qoday siyaasi kuugu dhalatay inaad qodid ceelka horta inaan qodo waxaa igu dhaliyey meesha markaaga oo qaxootiga waxaan ugu tegay hooyaday oo deggan meel ceelasha ka durugsanayo bay degganayd marka tushay ku soo biyadhaansan jireen caagada bay ugu aroori jireen ceelasha fogfog marka ilaahay anoo magaalada ka imid gaalkacyo ka imid baan u imid waxaan dhibsaday marka meesha ay biyaha u doonanayaan guriga marka dhinaciisa meel ah oo adigu afar tillaabo meelaha u jidha yaan subax sabarad intaan qaata la fariistay meesha baan garaac ku bilaabay markii aan bilaabay dad badan baa igu qoslay oo wax yidhaahdeen nin waxaa tahay camal la'aan ay ka buuxsantay balse dhag jalaquma siin ilaa waxaan qodayey 2-10 maalmood baan qodayey 6 mitir markaan marinayey waxaan ka dhexdhacay ilbiya ah oo waxa weeye dix ah oo aad u macaan oo xareed ah hal aanana waa laga cabaa ceelkaas maxamuud marka kolley waxyaalaha shaqa aad u adag baa qabatay dhanka ceelkaas ah laakiin markii hawshaasa dhan aa qabanaysay waxbarasho ma haysay haa waxbarasho bilow way ii ahayd miyiga anoo jooga ayaa waxa weeye waxaa noo yimid niman soo caana doontay magaalada ka yimid oo arday ah nimankaasi dad arday ah oo miyiga joogay baa wax ka baranayay aniguna waxa weeye qayb baan ka noqday waxaan sameeyey marka waxbarashada khadda ah baan waxa weeye wax isku dayay inaan barto anaan waxba u jeedin waxaan marka wax ku baran jiray qalin bir ah baan waxaan samaystay caagado aan sida waraaqihii u soo jaray marka xariiq farta taaban ka dho baan wax ku baran jiray intaan qalinkaa ku jeexjeexo waxaan ku bartay xisaabta ilaa ku dhufo iyo u qaybi soomaaliga
hekaadiisa iyo carabiga hekaadiisa. Intaas baan baadiyaha ku bartay. Ka bacdi magaaladan soo galay, magaaladan waxbarasho toosan ka bilaabay oo maadi iyo ah iyo diiniba. Marka Maxamuud, goorma ayaad ku soo biirtay dugsiga kan nolayaasha Albasar ee macalinka aad ka noqotay? Waa su'aal aad muhiim ah. Anigoo jooga Gaalkacyo, markaasna reer yeeshay oo nin oday ah, oo maaragtaa markaa waxbarashadii waxa weeye ku soo daalay oo qalab aan wax ku barto iyo wax iga saacida aan waayey. Yaa waxaan maqlay macadkan furitaankiisa iyo in dadka aragala loogu talagalay inay wax ku bartaan. Halkaasaan ka soo tacjiilay, waxaan imid meeshaan Albasar baan imid, waa laigu soo dhaweeyey. Koorso waxaan qaatay 2 sano ah oo farta brailka tababarashadeeda iyo wixii culum dheeraada oo kaleeta ah. Ka bacdina waan iska laabtay oo waxaan ku laabtay magaalada Gaalkacyo. Tababarkaas markuu ii dhammaaday 2 sano ahaa, anigii rag kalaanu ahayn oo hadda qaybi ay wariyeyaal yihiin. 1 sano ka bacdi waxaa dalab iiga yimid macadka Albasar Almakfuufiin, oo waxa ay soo dalbadeen in aanu maaragtaa halkaas aan ka noqdo macalinnimo ay qaataaniin. Xamuudow, waxbarashadii markaan intaas kaga soo noqono, waxaan ka warhayaa haddan inaad isticmaalaysid mobiil noociisa yahay iPhone-ka, bar mobiilkaas iyo Facebook baa leedahay, laftigayga WhatsApp-ka ay ugu jirtaa. Marka barqaab nooc aad u isticmaasho baraha bulshada? Waan ku faraxsanahay inaad weydiisid. Dad badan oo aanu hadda baraha bulshada aanu daris ku nahay ilaa 200 iyo ka xagga oo waxaan leeyahay contacti aan leeyahay ama friendia, inaan araggala ahayna waxa dadka ogi waxa weeye waa adigu faamiligayga bay u badan yihiin, waa dad aan 20 gaarin. Commentiyada iyo like-ta iyo share-tana waxa weeye kulligood waa la wadaagaa, iyana way la wadaagaan. Barnaamijyada aan soo dhiga aan markaas aan isleeyahay bulshada waxbay tarayaan. Facebook-ga iyo waxaan isticmaalaa, WhatsApp-ka labadaas baan si fiican u isticmaalaa. Programo kalena way igu jiraan sida iimada iyo YouTube-ka iyo waxa la yiraahdo haddii ilaa idankada ku leeyahay masajarka laftigiisa waa isticmaalaa. Dad badan ayaa ku dhagaysan doona meelo badan jooga. Marka bar fariinta aad diraysid waa maxay? Waxaan dadka leeyahay naafada ah guud ahaan, gaar ahaan dadka araggala, war wax waad qabsan ka dhaan. Dhanka waxbarashada hadday tahay, wax waad qabsan ka dhaan oo wax waad baran ka dhaan. Dhanka arrimaha bulshada sida guurka iyo ganacsiga iyo maamulka, kulli waad ka qayb qaadan ka dhaan. Balse waxaad idinka dhiman oo keliya inaad awoodsiin bulshada ka heshaan iyo idinku inaad dadaal samaysaaniin. Marka boorka hal iska jafo, waxna hala barto, bulshadana qayb ha laga noqdo, naftiinna, ehelkiinna iyo waddankiina waad anfacaysaan insha allahu bilkariim. Aad bay u mahadsan yihiin wariye Cumar Saciid iyo Maxamuud oo u wareysanayay. Halka aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaanna waa laanta afka Soomaaliga idaacadda b b c-da. Barnaamijkana waxaa soo diyaariya b b c media action. Wararkii ugu dambeeyay waxaad ka dhagaysan kartaa laanta afka Soomaaliga ee b b c, ama waxaad ka akhrisan kartaa bbcsomali.com. haatan dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay waqtigii dhinaca maadeyska maalmada ama maanta, iyo jilayaasheenna qaybta inagu tala galeen aad dhegeysan jirteen. Waana kuwan jilayaasheennii ee dhegeysi wanaagsan. Naasaadoy, hoo shaahan cab, mise qaxwihii baad rabtaa? Shaahaba iida, laakiin waxaan ku weydiiyey ogaasa saakaaba maxaad siinaysaa? Waaniganu kariyey boorashkii, falaastan buu ugu jiraa. Salaadii subax markuu tukaday, hurdadii buu haddana ku yaran noqday. Intuusan jiifsan walaale, maxaad u sii weyday boorashka? maan diyaarin xilliga hayara seexdana waan islahaa. Nahadha walaale, boorashku cunto uma noqonaya maynuu samayno quraac kale. Isagaan weli cuni karin cunno culus. Naamaad ka joogtid, intaad cuntada kale ka dhowrayso ayuu aabbahaa sida hore ku laaban doonaa. Insha allah waan ku dadaalayaa walaal. Doktoorka miyaanu wax talaa soo siinin? Aniga horta wuxuu igu yidhi odayga nafaqe, aabbana waxaa lagu yidhi cunto xumaa sidan kuu gashay wax xun, haddii kale halis kalaad geli doontaa. Waa runtii doktoorka, taana dadaalkeeda adiga laga rabaa baayadae. walaal aabbahay miyaan ku dirqin karaa wuxuu diido? Naahaa, oo haddaan cuntada ku dirqin aabbaha, ma doktoorkaad mar kale ku celin? aabbahayaanu cunto xumo kaaga dhiman. Insha allah waan dadaalayaa. Eedna waad mahadsantay saadii xoog baad ii caawisay. Ee ilaahay khayra ku siiyo. Aniga walaale, waajibkaygu baan gutay, wax dheeraada ma samaynin. Intaan aabba dhakhtarka kula jiray, habeenkii waan kuu biqi jiray, waxaan isaran jiray bilowta ugu soo dhaca. Naa walaal, anigu gurigaaga hurda wanaagsan baabaan ka helay, waanigii cishahaba iska seexan jiray. Naa maxaad axmed ka haysaa horto? ugaasay walaale, sheekadeena way dhammaatay, toddobaadka soo socdana waa aqalgalkayagi. maanshaa allah, wanaag baad samayseen. allah axmedna ilaahay hadaaya, ina wanaagsan weeyaani.
نهاد ولا لا أحمد وابك صادر فرين خاص لو أخرسه نولا لا وحق قرن واسيد حالك وجاسي أبهيد يقولنا سلام أدي يقولوا سو ميمنس ومهات سين هاي وشاجن وقت هذا قيمة هذا وإن كل هاي أحمد وارنتي بريها بنا دعوني سي ساك بوتك أرز كيننا دكان وين بنك قادنا يا إن شاء الله إيه أحمد نوشك مردو بن آدي دون إن شاء الله ولا لا أدي قسي وحق ويدي وجاسي حالك أخرت إيجو بره مردو في هيسه ما يولا لاني كدو في ما يالله يربو وحق كترتي تعدا أباه يجان حنوسناه سيد أدي قاعد كله سه وأنا كل شيء نين أنا هرجع سيس كتشوكم ما دام أبي يقول هاي كتك أوي سي أبا ما وضح لين مرك ها أوي وضح لين أوي سنو واقبلا ما يسق أي من أي مرك أوي س بري كانوا وضح شيء كيس نشرني يسق هو حابو تعلين أنا هلكم كواقل كله أنا كون بعد يروح كوالا إمي كان سيد ربي بين قطيبة وأي من هاي مرك صومهن حاجة جنبه وإي من إن شاء الله ما شاء الله ولا لا ما حكى ونكسن أدي قعد عادي أباه أنا هاي استأذى قاعدين هلكم كوجي مادو لكن كل شوكته ما هانا يه وتجد أنا لندن أختي كلام بصلاة السلام عليكم وغاسو أبو أدي يا سادة ما ونكسن تين وعليكم السلام خير أبو هرتا دوات كدر ركتبان فيلا يا ساك الحمد لله أبو وان ساحد سيدا بو ما ساحن شري مالها الدودي فراح بطنيت بأي كان تيب هرتا أدر هدا أبو هرتا هشو والعاف ما لقبتها سادة واحد كل هذا هاي أبا وين الرعوة تلدي دكتور كسوسية سادة صوح عنهن معها ويلي يا إن شاء الله سادة وين نجت جيسا ساكة ودعي يا نت طبعت كم بجورسنا يساعدي له هاي داي مبروك آد بانو قفر حسنا وحنو ملاين يا إن هاد أحمد جورسنا يسا سادة أيلا أدر وها دكتور هاي بقى سيدا أنا أوجين برجع تهريب تكسر لعبته أيابن أوجادي أبي رادو تعيسايا لقادوني يا نط سادو يا ديك يا أحمد بوالدين دعي وايو آد باد نوع عويسين أنا جي يا ننتهي دو قاسبة إلى هاي أتشر هاي دين كسيو وحوين قبان كريم مينة قول كينا نمد لغور هاي الله كدقو آمين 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 بطاتك كلاين عوين ودعي إلى هاي كوا الدن بيقو ده هلا فرق يدو مربا وحانسا سيد شعلان لها عبد الله يا أحمد نكات هرا ورنجتين عوانتي إلى هاي خير بدن هسي نكاه أدر ما أنت إنك لا ده يكون شو جلعت بتصين هدولك عبد الله عوانت سما ما أنت وقاس هذا ما تحبنا أنت هاي وابنور السلاح وقاس يا بصوي جمال غبشين أدب وما سين شليش إنه تدوات كذا مرة نجستين قيبل كلا ينو حيان برنامج كان وحاسو دياري BBC Media Action intee dareystayaal barnaamijka soo gabagabeeyay dhinaca Facebook aan eego iyo dhageystayaasha iyo dhalinyarada halkaasi barnaamijka kala socda wixii ay aragtii nala wadaageen waxa kamid dhageystayaashaasi khadar suugo salaad oo jooga balad xaawo ee gobolka gedo waxa uu qaba in saxaafada iyo sharciyada qaanadu door weyn ay ku leeyihiin dadka wacyigelintiisa kana qayb qaataan doorkooda dhinaca wacyigelinta sidoo kale isleeban hay'ad cilmoge oo jooga Hargeysa ayaa waxa uu isna qaba in labada mihnadood ee saxaafada iyo garsoorku ay door ku leeyihiin waxbarida bulshada ee dhinacyo badan oo ay ku jirta buu yiri isla xisaabtanku aad bay u mahadsan yihiin dhageystayaashaasi iyo dhalinyarada kale ee barnaamijkan kala socda bartaan Facebook kulana BBC Media Action Somali hadii aad jeceshahay dhageystay barnaamijkan mar kale dhageysato iyo waliba hadii aad doonayso aragtina nala wadaagto soo booqo bartaan Facebook kulana hay todobaad kan dhigisteel barnaamijkan Higson nolosha intaasii hayno joogo todobaad ka dambe maanta oo kale intaanu barnaamijkan mid la mid ah isugu imaan doono waxa Cabdi Ilaah Jaamacii Safi Cali Yusuf oo ku dhaafi doona sidaa iyo dabaad galiyo wa hagaag hadii aan intaas ku dhaafno barnaamijka Higsiga qaar ka mid ah qoonyahanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka loo soo xulay golaha wasiirada cusub ee dalkaasi arintan ayaa daba socotay kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu soo dhameystiray xubnaha golihiisa wasiirada kuwaas oo sida ay qoonyahanadaasi filayeen aan lagu soo darin magacyo cusub oo Soomaali ah waxaase golaha wasiirada markale ka soo dhex muuqatay ambassador Amina Maxamed oo loo wareejiyay wasaaradda waxbarashada iyo Adan Maxamed oo isna ku soo laabtay xilkii uu horey u hayay ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha haddaba waxaanu wareysanay dubad Cali Cami oo ah qoonyahan ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari isla markaana ka mid ah dadkii ka qayb qaatay qorista dastuurka Kenya waxa uu waramay wariyaha BBC da bashkaas jugso dhacay
gobolka waqooyi bari dad wax noo soo kordhay ma jiro dad cusuban oo gobolkan ka imaado oo wasiiraha lagu dareyna ma jiro gobol ahaan hadaan dhahno hal wasiir umbaan qabna jugjug oo meeshaada joog bay tidhaahdaa soomaalida kobti umbaan taaganahay waqtigii ololaha doorashadii la soo dhaafay waxaa jireen marka ballanqaadyo badan dadka madaxdana marka oo kursiyaal kala duwan marka u dooday waxay sheegayeen oo dadka shacabka u sheegayeen in dawladda aan ximin maaratay weyn kulahaan tii marka miyay dhacday markii doorashada loo ololaynay wax badan oo fiican baa la sheegay laakiin markii wax la helo nin umbaa qaybin marka aniga waxaan ku leeyahay wax kasta oo loo sheegay dadka gobolkan wax u kordhay uu ma jiro intan wax ka badan baan yaan filayna miyaa la dhihi karaa madaxweynaha dadkii marka yacni jagooyinka rabeen ayaa ku bateen dadkii madaxda noo ahaa ee gobolkan aan ka dooranay halgan mayna gelin annaga waan arkaynay qabiilooyinka kale iyo countiyaha oo qolo walbaba ay leeda waxa naloo kordhiyo laakiin dadkii gobolkan aan weli kama maqlin sida u badanna jaraa'idkan dadka akhriyo ayaan ka mid ahay waxaan ku dhihi karaa way gaabiyeen intaa ka zaa'id welibo waxaan rabaa dadka aan dooranay inaan u sheegno hadday iyaga gaabiyeen wixii aan rabnay waagii hore ee soomaalida dhaqankeeda markii gabar la guursado oo reer intii laga raro reer kale la geeyo aabaheedii hooyadeed waxay dhahayeen waan kuu ducaynaynaa qosolkaaga iyo hadalkaaga midnayaan la maqlin dadkii aan dooranay hadduu iyaga hadli waayey oo ay noo halgami waayeen haddana yay moodin annaka gabadhii reerka ininyaalka loo geeyo kolota inaan ahaanayno xuquuqda annadaan warsanaynaa meesha ugu dambaysana waan tegaynaa maxaa dhe codka annaga ayaa dowladda lagu dhisay marka xaq baan u leenahay meelaha soomaalidu waxay dhahdaa markii xoolaha la oodi meeshan waa ooda inta ka kordhi karingaabo weeye cidoodka uu ka soo dhici marka karingaabaa jirtaa waa in wax naloo kordhiyo madaxweyne uhuru kenyatta isla waqtigaas jagooyin marka aan awal la aqoonin buu ku daray dowladda see bay waddanka ku tahay jagooyinkan cusub markii dowladnimada la qaatay oo ingiriis meesha uu ka baxay mu'asasaad baa jiray wasiirana waa jireen wasiir ku-xigeen yaa jiray ninkaas wuxuu ahaa nin miiska iska fadhiyo shaax caba gaaseedna loo keeno wuxuu ahaa nin mar walbaba asaga iyo wasaaradda carqalad ka kiciyo ilaanow nin meel fadhiyo oo wuxuu yahay aan jirin oo shaqalaane dhibaatadeeday leeda marka markii aan bomas markaan hagaajinaynay dastuurka waan ka bixinay wax la dhaho wasiir ku-xigeen sababtaan u yeelnayba laba arrimood bay waa mida horta qaraamihii waddanku kordhin oo dadkii canshuurtiisii buu qaadan waa mid labaadoo wax wax ku ool eh oo uu suubini oo wasaaradda uu ka suubini wuxuu soo kordhin male hadda waan arkaa waxaa la hagaajiyay wax la dhaho chief administrative secretary jagadaas meas leedahay waxay la mid tahay markaa jaga wasiir ku-xigeen aniga hadda meesha sidaan u arko jagadan waa jaga cusuban waxaan rajaynay inaynan ahayn wasiir ku-xigeenkii annaga aan iridda ka bixinay inaan daaqadda laga soo gelinaynin laakiin haddii uu wasiirkii iyo xogeeyaha sare markaa ugu dhexeeya maxaa la dhihi karaa marka horta waxaa weeye dowladda waxay leedahay waxa la dhaho structures dastuur ka socdo definitionka wixii la siin doono iyo shaqada loo dhiibi doono ma ogi dadka hadda lasoo doortay ee magacyahooda la sheegay waa dadkii dadweynaha kenya u diiday oo doorashada ka dhaceen yaa u badan waxaa weeye waa abaalgud un wax maslaxad waddan oon anig ka arko ma jiro sababta waxaa weeye dadweynihii kenya ninkii uu bannaanka ku diiday maxaa loogu soo celini soomaalida waxay dhahdaa heela dareen baa iga galay habeen baa la tuntaa waxaan haddii aan analysgareetan iyo xalay wax fiican iima soo bixin hadalkaasina waxa uu dambeeyey dubad cali camey oo ah aqoonyahan kasoo jeeda gobolka waqooyi bari ee kenya islamarkaana ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay qorista dastuurka dalkaasi bashka ay jug soo dhacay ayuu u warramayey dan kaab waa urur dhallinyaro ah waxay mashruucyo iska wax u qabsa ah ka fuliyeen magaalada burco waxaanay bilaabeen olole kor loogu qaadaya bilicda magaalada iyagoo si gaara u rinjiyeeya meelaha danta guud sida xabsiyada iyo briijka magaalada burco cabdiraxmaan jaamac rooble waa guddoomiyaha ururkan waxa aan marka hore weydiiyey siday fikraddani ugu dhalatay fikirkan wuxuu ka yimid 12 qof oo dhallinyaro ah oo u dhashay gobolka Togdheer oo isugu jira hadlooyo wiilal markii ay arkeen gobol ahaan toodii dib u dhaca ku yimid faraxa badan iyadoo ay tahay burco caasimadii labaad ee Somaliland ama meeshii laga aasaasay Somaliland ee lagaga dhawaaqay oo dib u dhac fara badanay ku yimid ayaa waxa aanu go'aansanay inaanu gobolkayaga bal annagu aanu horumarino oo iskaa ku qabto wax la yidhaahdo
kubilowno oo marka aad dhaqan la yarada iyo dadweynaha aan indhaha gobolka dib ugu soo jeedino si aanay dawladkeedu wax uga sidin gobolka idii u dhalatay ama qurbo joog ha noqoto ama madaxda gobolka ha noqoto ama tijaarta gobolka ha noqoto in gobolka laga shaqeeyo marka muhiimka waxaanu siinay goobo kala duwan oo qaarna iminka ay noo qorsheysan yihiin waxaanu talaabooyinka ugu horeeya qaadayno rimooyin saa dambe xaqiiqadkooda qaybna aanu ka soo shaqeynay oo waxa ka soo qabanay saddex meelood oo ay ugu horeyso biriidka weyn ee magaalada Burcaq oo aanu dib u habayn ballaaran ka sameynay mashruuca labaad ee ururkan dadkaas uu fuliyay waxa weeye saldhigga dhexe ee magaalada Burcaq oo ah shan taraanka ugu weyn ayaa waxaanu aragnay in dib u dhac fara badan uu saldhiggaas ku yimi ama uu ku jiro ama qaabka uu shaqeynayo ama quruxdiisa ama systemkiisa wax badan uu ka bedelan yahay muddo laba cashaa baanu shaqada saldhigga dhexe ku jirnay saldhigga dhexe gudihiisa maanaan waxba kamaanaan qaban laakiin dibadda saldhigga dhexe inta wajahadu ay ka kooban tahay waxaanu isticmaalay istanbar iyo rinji annagoo ku samaynay astaamihii ciidanka diliska nabadgelyadu ay lahaayeen oo aanu dib u muujinay annagoo xaaladii soomaaliland meel kasta kaga sawirnay oo dib u muujinay waa yahayeen cabdiraxmaan waa mashruuc ballaaran hawshani yaa idinka caawiya hadday noqoto qurba joogta hadday noqoto hay-adaha dowladda amaba ee tijaartu wax caawimo ama ka hesheen cabdixaafid walaal waa su-aal aad u wanaagsan mashruucan markii aanu bilaabaynay fikirka aanu ku bilownay wuxuu ahaa fikir annaga naga dhashay saddex mashruuc oo aanu qabanay aanu iskaa ku qabanay cid allaalaya cid naga caawistay haba yaraatay haba badnaatay hadday tahay xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland haddii ay tahay xukuumadda ka jirta magaalada Burcaq sida dowladda hoose haddii ay tahay tijaarta haddii ay tahay qurba joogta iyo dadweynaha kale ee magaalada Burcaq cid naga caawisay haba yaraatay haba badnaatay ma jirto laakiin waxaanu u isticmaalay kharashka 12 qof ee hablahaya inamada ah ee isu yimid ee fikirka wada qaatay dakhli joogkooda ka soo baxay oo meel kasta iyo marshuuc kasta oo ay qabanayaan aanu intaanu israacno soo qiimeyna wixii ku baxaya dabadeedna qiimaha aan anagu dhexdeeda iska ururino ayaanu marshuucyadaas dhan ku fiiriyay cabdiraxmaan ow magaalada Burco waxaa lagu yara xantaa inaanay dhalinyaradu aada isu dhexgelin ma ka shaqaynaysaan isdhexgalka dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada magaalada ururkan markii aanu aasaasayna 12 qof imanin 12 qof oo isku daana ama isku faamiliya ama isku qoysa cid kasta ha noqotay si loo helo dhalinyaro ka hufan qabyaaladda iyo taariikhda iyo waxyaabaha kale ee dhalinyarada maanta ragaadiyay ee dowladdu ka mid tahay oo horumarka gobolka ka shaqeeya markaa magaalada Burco oo aad hadda jeer moodid inay kala qaybsan tahay oo laba daamood u kala qaybsan tahay baanu ururkan ka caafaasnay dhalinyaro ka kooban cid kasta oo magaalada degan in cid laga helo oo miisaan iyo caqli ku shaqaynaysa hadalkaasina waxaa u dambeeyay cabdiraxmaan jaamac rooble gudoomiyaha ururka dankaab oo ah urur ay dhalinyaro ka aasaastay magaalada Burco oo ka shaqeynaya danta guud cabdirasaaq xaaji maxamed siraad ayaa studio weyla fadhiya cabdirasaaq wararkii ugu dambeeyay ee cayaaraha cayaaraha horta waxaynu ku bilaabaynaa cayaar dhinaca tenniska oo weyn oo ah cayaaraha ugu waaweyn ayaa waxa ay ka dhacday waddanka Australia waxaad moodaa iminka inay tahay bilowgii cayaaraha waaweyn ee tenniska ee adduunku inay bilaabmayaan waxaa isku soo beegmay markaasi Roger Federer oo ah nin ka yimi Switzerland waa 70 jir waxa weeyaan nin raggii caanka ku ah tenniska laakiin da'diisa oo weyn awadeed ayaa dadku waxay islahaayeen meel caynkaasi gaadhi maayo hase yeeshee sanadkiina soo dhaafay iyo haddaba aad iyo aad ayaa arrimihiisa u kululiyihiin waxa uu la ciyaaray Martin Cilic waanu ka badiyey waxaana aad moodaa markaa biladii ugu horeysay Roger Federer in uu jeebka gashaday haddii aynu usoo noqono cayaaraha FA Cup-ka ee soconaya iyo kuwa la ciyaarayba imika cayaarta socota waxa ay dhex maraysaa tiimka Chelsea iyo tiimka Newcastle waynu ognahay Chelsea inay ka xoog roontahay Newcastlena ay tacbaan tahay laakiin koobka FA Cup-ku had iyo jeer waxa uu leeyahay xiise gaar ah ayaarta qaybtii hore way dhamaatay Chelsea waxa ay leedahay 2 gool labada gool waxa u dhaliyay Butsway oo markay ahayd 23 iyo markay ahayd 44 markaa waxa aad moodaa rajo weyni inaanay meesha u oolin tiimkaasi Newcastle ayaarta soo socotaana waxa ay dhex mari doontaa saacadda London markay tahay 4 Cardiff iyo Manchester City oo wada ciyaari doona ayaarta shalay dhacday ee dhibaatadu ma garanaysaa loogeysay waxa ay ahayd Liverpool oo meesha ka baxday oo West Bromwich Albion oo Birmingham ba dhinaca haddaad eegto Premiership-ka aan ciyaaro fiican ciyaarayni ay kaga badisay 3 gool ay dhalisay West Bromwich Albion iyo Liverpool oo 2 dhalisay ayaarta kale xiisaha leh waxa ahayd West Ham oo Premiership-ka ah oo Wigan
ay ka badisay ka badisay laba gool ay kaga badisay marka West Ham United meeshii ayay ka baxday ayaar kale ayaa jira markaas oo barbar la noqday ayaaras waxa noqon doona in lagu celiyo teamka Notts County waxa la ciyaareen Swansea hal iyo hal bay keenan Huddersfield hal iyo hal bay la keentay Birmingham waa lagu celinaya Millwall waxa ay keentay laba waxa ay la ciyaari doontaa Rochdale oo labaduba ay laba laba gool dhaliyeen teamkan la yiraahdo Newport County ee Wales waxa la ciyaareen Tottenham iyaguna waxa ay ciyaartoodii ku dhamaatay hal iyo hal waana la isku celinaya aad iyo aad ayaan u mahadsantahay Cabdirasaaq Haaji Maxamed Siraad ee qodobkaas ayaan ku soo gabagabeynay barnaamijkeena dunida iyo maanta Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dumariday anigu Cabdi Xaafid ah ayaa idin socodsiinayay waana yaa caawa sagaalka fiidnimo waqtigiina hadii ilaahay idmo sidaas iyo nabad galiyo